هيدا إفتين فونديشن أيها صوبان دكتاد دراسة أي كسم ميسي أرضي دي سند كي هوري اللي وضو كون لبي اللي بعطين كي كسو قلن جي بي سي تام عده الدلكا تاسيو أهمر كي تضبات أي هاي أدو كسم ميسو دلكا أو دان دراسة دان أو أهمد سند لا أو أي هاي أدى إفتين سو سارتو أيها سند كاني وحاكا قيب خاطي لحدني سيال تام عدود أو كوكا ليا لافر يطبان مغالو أو دلكا كميدا كواسيو كلاه مقدشو بيدابو بوساسو قروي بلدوين هرقيسة برعة كسمايو غالكعيو لوسمريب لاسعانوت عبدواق جوهر يمركا أرضي دو قودهان سند كالبودو كلبي إلواتين كيكسو قلن جيبيسي تام عده الدلكا يا غير يا إلايو شان يلا باتون كون لوا بقولي صدن أرضي يدو تيرادا قبلها أي هايد سغال كور بقول سغاشن الليح أو ودرت قودكا صدن الليح دبيع كنتني أفر بقول كيبا halka tirada wiilashuna ay ahaayeen 16304 oo wadarta guudka 63.46% sahankan ayaa sidoo kale lagu muujiyay guud ahaan magacyada kulliyadaha ay ardaydaasi ka soo qalin jibiyeen kuwaas oo gaaraya 19 kulliyadood sidoo kale waxa warbixintan lagu xusay sida magaalooyinka dalka ay ugu kala tiray badnaayeen soo saarida ardayda soo dhameystay jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa noqotay magaalada ay ka soo baxeen qalintibiyaashii ugu tirada badnaa waxaana jaamacadaha Muqdisho ku yaala ka soo baxay arday gaaraysa 18,047 arday una dhiganta 71.53% waxaana ku soo xigta magaalada Boosaaso oo soo saartay 3,560 oo u dhiganta 14.11% halka magaalada ugu yar ay soo saartay ardayda ugu yar ay noqotay magaalada Laascanood oo ay ka soo qalin jibiyeen 8 arday una dhiganta 0.03% oo kaliya ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay madaxa mashruucda hay'adda Iftiin Cabdiwali Maxamed Ahmed sida aad arkaysaan daraasadan oo ah tii toddobaad ujeedada oo looga gol leeyahay waxa waaye qodobadan ay ka mid yihiin in la ogaado tirada guud ee ardayda soo qalin jibisay waxa jira marka tirada guud ee qalin jibiyaasha la soo bandhigayo waxa laga fakarayaa dalka hormarkiisa waxa laga fakarayaa qorshayaasha la diyaarinayo ama ha noqoto private sector ka ama public ha noqoto si marka loo ogaado jihada iyo meesha ay wax naga jiraan tirada guud ee qalin jibiyaasha in loo ogaado mid labaadna in loo ogaado aqoonta iyo waxyaabaha ay dadkaasi bartaan ee takhasusaadka ay leeyihiin mid kale ayadana waxa uu taa deegaanada ay dadkaasi ku nool yihiin iyo sida ay ugu kala badan yihiin ama ay isugu dheelitirayn ama meelaha culaysyadu ku badan yahay qalin jibiyaasha ugu tirada badan ka soo baxayaan ee sidaas oo kale iyada laftirkeeda loo baahnaanayo shaqada ka jirta iyo fursadaha ay dadkaasi heli karaan laftirkeeda ayaa qayb ka asaabta loo sameynayo waxyaabaha kale oo muhiimka ah ee laga eegayo warbixinta waxaa ka mid ah yacni gabdhaha iyo wiilasha yaani sida tirada waxbarashada isugu dhigan yihiin iyo ayada lafka taqsaadka ay ku kala badan yihiin laftirkeeda daraasadan waa tii toddobaad oo noocyada aan la qabto sanad ba sanad ka dambeeyo waxa waaye way sii badanaya ardada waxa soo qabanay 14 magaalo oo ka mid ah dalka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo Kismaayo 96 jaamacadooda qayb qaatay oo 14 magaalo ku yaallo ardada jaalaha ardada ugu badan kasoo baxeen waxa Muqdisho ka mid ah oo 18,000 ka badan kasoo baxeen iyo jaacad Boosaaso ku taala ayada 3,200 sidaa darteed marka dadka waxaa loogu maxay eeday loogu soo bandhigay waxay tahay in la ogaado waxbarashada dalka meesha marayso iyo kuliyadaha dadka maxay eeday kasoo baxaan suuqa shaqada shaqo abuurka iyo waxyaabaha ay dhalinyaradan tahay in iyo dadka shaqada bixiya dadka xoolaha haysta waxa ka gudbun dhinaca kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay daraasadda madasha lagu soo bandhigayay Iftiin dadaalka ay bixisay wax la dhayalsan kara maaha jaamacadahana ardayda kasoo baxday ha ku dadaa waxay soo bareen ku dadaalaan tan labaad qodob kale wuxuu yahay in ardayda jaamacad soo galay in foundation loo sameeyo luqadda jaamacad ka waxay sameysaa ardayga hadduu luqadda ku dhaho foundation ay sameyso jaamacadaha xamar ku yaala kamid tahay ardayga hadduu foundation ku dhaco jaamacaddu uma ogolaanaya waxay lacag lama raadiyo waxaa la raadiyaa mustaqbal magac aa la raadiya shahaada bixinayso Iftiin waa ku mahadsantiin dadaalkiina jazaakumullahu khayran garabkiina taagannahay waxaan ani inta ugu yimid maanta iyo ugu yeereen shirki inaan u kala kiciyo maadaama aan macalinka ciyaalka xaafadda ahay shir kale oo wasaarada badan ay ku hayaan hotel jaziira shalay furmay oo noo kala kici liiraan waday marka Iftiin hay'ad aan aad u jeclahay markay tahay
iyagaan u soo kalahay saaki shirki xaq waa ka soo fasaxay aan waday oo maanta shalay oo talaada ahayd iyo maanta arbaca iyo khamiis marka maanta iftiina soo aaday inaan shirkooda u kala kiciyo waan u sheegay inaan soo fasaxay laano hoosh halkan ay ku bandhigayaan qiimaha ay leedahay dartiid marka mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya ka soo qayb galiyay saaxiibadeeda magacooda way idin mahadcelinayaan inta aan ka warqabo jaamacad walba oo ku taala dalka education waa scholarship haddana waa la soo barbaryaa qaarkood waxaa fadhiya shan macalin ah waa loo dhigaa bis kuwa tobana fadhi dadku yeeli maayaan waxay ku leeyaan anaga maya macalinimo maxaa igala doonay maxaa macalinimo iga jira kalluumeysi iska badaa marka hawsha waa national howl u baahan qorshe qaran ay u baahan tahay waxde dad gaar oo yaro isfursada iyo dhowr jaamacad ay sameeyeen wax lagu xalli kara maaha marka waxaan rajaynayaa dee hoonka weyn lagu istaago alaamka lagu istaago wasaaradda waxbarashada ay ku istaagto oo noqoto national interest waxa laga wada shaqeeyo qabiil qaran ma noqdo horaa loo yiri annaga hadda ma dhihin laakiin marka qabiil qaran lagaaga dhigay maxaa sugay waxaa sugaysa qofka waxaa wax loo baraa in uu aqligiisa kaashado halkee wax ku gaari kartaa qabiil maxamaa lagu gaari karaa waa maya qabiil qaran ma noqdo mar koowaad iyo labaad waa leeyahay yaan waqti lasaga luminin marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo iftiin foundation oo muujisay consistency iyo inaysan hal mar daraasad keliya soo saarin laakiin daraasado dhaxalgal ah oo waxtar leh inay soo saaraan oo saacidi doona dadka policy makerska ama siyaasadaha dejiya aad iyo aad u saacidi doona waxaan leeyahay horta way mahadsan tahay iftiin foundation sanadkii toddobaad ay sameysay arrintan quruxda badan leh lamaba ogaalaheen jaamacaduhu iyo waxa ay soo saaraan arday iyo maadooyinka ay bartaan iyo shaqola-aantana hayso iyo sida loogu hortegi lahaa waa arrin aada muhiim u ah waa sanadkii shanaad aniga aan kasoo qeybgalaayo laba sanan waa iga horreysaa umaleeyaa mise ma imaanin waxaan leeyahay horta way mahadsan yihiin iftiin foundation groupkeeda ayaa nuur xirsi shabeelle tv muqdisho